muwaadin waxa tahay muwaadin la dooran karo. Komishanka Doorashoyinka Soomaaliland ayaa xalay ku dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen 4 maalmood ee loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaana ka warbixiyey Komishanka Cabdi Fataax oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Komishanka Doorashoyinka Soomaaliland, waxaana uu yidhi maanta ay bishu tahay labadii bishii 12-aad 2020, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xiritaankii gobolka Awdal, goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, imika waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagalay inay ku soo hoydaan oo ay soo guryo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ah ugu socon lahayd. Sidoo kale, isla maanta waxa uu ku qabtay shir jaraa'id gudaha magaalada Borama, waxaana uu sheegay in uu kala diray hawlwadeenadii gaadiidkii iyo ciidamadii amniga ee ka qayb qaadanayay diiwaangelinta muddada ay dib ugu kordhiyeen ee komishanku ay isla garteen. Komishanka Cabdi Fataax oo mar kale arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidoo kale waxa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga hawlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 xisho ka hawlgelaya. Goobaha ay ka hawlgelayaan waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayacawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Dhixda goobood waa goobo hara ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha oo ay sii joogi doonaan maanta berri iyo sahan dambe 3 cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalay inaynu ku xoojino isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaarku ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka hawlgali doonaan gudaha magaalada Borame, Ardaale, Hanuuninta, Sheikh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorsheynta qofba siduu yaqaano. 5 goobodna waxay ka hawlgali doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaangeliyaan goob kasta oo ka mid ah degmada Borame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hanka doona oo lughaye waxay ku hanka doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaaray ama sanduuqi gaaray Habaas, Xariirad, Cali Weeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7 cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka hawlgali doonto Dila, Cali Xayd iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegayo ee goobaha ka hawlgalaya maalin maalin ayay ka hawlgali doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tabi isla bedeli doonaan marka ay u timaado iyadoo guddoomiyaasha degmada komishanka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan. Wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan ayaanu ugu talagalay in iyaguna kasii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka haraaga ah loogu talagalay. Goobaha dambe ee aan sheegay ee wejiga labaad ee ahaa kuwa ku sii haraya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaar ama sifaad gaara. Wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mid ah degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf, waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo goobtaas ayaan isu diiwaangelinayaa inaan kaarkayga aan ka helo aan kana codeeyo. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Borama.